ciidanka xoogga dalka oo horjooga ka tirsan maleeshiyaadka al-shabaab al-qaacida ku dilo gobolka Bakool. ciidanka xoogga dalka oo burburiyo saldhig ay lahaayeen maleeshiyaadka al-shabaab al-qaacida. Mareykanka oo faahfaahiyay duqeyn lagu dilo xubno ka tirsan al-shabaab. waxaa sidoo kale barnaamij ku daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa sida xubinta maxaad ku xusuustaa shabaab iyo xubintii tiirarka sharta ah oo aan maanta kusoo qaadan doona rabi hadduu qadaro horjooga cali dheere oo ah hafayeenka maleeshiyaadka nafi nololeedka al-shabaab al-qaacida iyo toddobaadka oo ah mawduuc inoo yahay sidii loogu waxgudbay shareecada islaamka ay ugu waxgudbeen maleeshiyaadka nafi nololeedka al-shabaab al-qaacida